warbaahinta waxaa halkan oo ah xarunta guud ee komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee gobolka Maroodi Jeex isla markaasna ay ku soo xaroodeen sanaaduuqda gobolka Maroodi Jeex iyo degmada hoos imaada warbaahinta la hadlay xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee wadani Maxamed Sadiiq Dhame oo xisbiga mucaaridka ah ee wadani u qaabilsan tirinta iyo kormeridda doorashooyinka Soomaaliland ee dhinaca komishinka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay in hawshii ku dhawaaqida doorashooyinka Soomaaliland ee la filayay in caawa lagu dhawaaqo ay dib u dhacday isla markaasna maalinta Britoola ah lagu dhawaaqi doono isla markaasna wuxuu sheegay in sanduuqa madaxda sanaaduqda codeynta ay isla garteen in muxuu ahaa la tiriyo wixii intaa ka dambeeyana la qorsheeyo Britoola in hawshaasi ay u dhacdo isla markaasna guud ahaanba shaqada ay guud ahaanba dhinaca tirinta codadka iyo hawsha ugu ballaaran ee dadweynuhu ay filayaan ay Britoola ay hawshaasi ay dib ugu dhigeen wixii farsamo ah iyo wixii kale shaqo ahna ay isla caawa isla dhameeyeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaan ka soo baxnay xaruntii lagu tirinayay tirada gobolka Maroodi Jeex ee degmada Hargeysa si wanaagsan ayaa arrimuhu socdaan waxaanu furnay hal goob oo keliyata oo Sambala goobaha kale waxaanu ugu talagalay berri toddobaad inay bilaabmaan baa qorshuhu yahay magaalada Hargeysa waxaa yaala halkan 699 sanduuq guud ahaan gobolka Maroodi Jeexna sanaaduuqda taale waxa weeyaan 917 marka waxa la doonayaa marka hore degme ahaan in la tiriyo 699 ka sanduuq natiijadan waxaa filaya insha allah inay de waqti qaadan doonto waxaa la ballamay berri hadii la haydaa 7 subaxnimo in la bilaabo shaqada rasmiga ah ee tirada isugeynta sanaaduuqda degmada Hargeysa 699 ka sanduuqa kadibna la isu wada geeyo 4 degmo doorasho ee gobolka Maroodi Jeex uu ka tirsan yahay shaqadu waxay soconaysaa 7 ilaa 12 habeenimo aad bay u dadaalayaan komishanku wakiilada asxaabta qaranku iyaguna ilaa xilligan way joogaan xalayna waxay ahayd habeen weyn oo laga shaqaynayay in la gudoomo oo la qabto dhammaan sanaaduuqda ka soo hoyatay deegaanada Hargeysa iyo hareeraheega marka dee waxaan filayaa uun haddii la haydaa in Britoola 7 shaqadu bilaabmayso warka natiijada iyo arrimaheegana laga helayo komishanka annagu xisbi ahaan kooxii nooga shaqaynayay tirinta waa heegan labadii shiftiba waxaana runtii aan rajaynayaa inay noqoto doorasho taariikhiya sidii ay inoogu dhacday nabadgelyada ahaydna inuu ilaahay inoogu dhammeeyo natiijada rasmiga ah ee la yeedhinayo feejignaan badan baa annagu aanu ku jiraa waxaanu ku jiraa oo kale inaanu maaragtay qorshaha iyaga ilaalinta codadka iyo sanaaduuqda iyo inaanan marka rawixin oo gobolka iyo waxa weeye habeenkuba noogu dhacay iyo inaanu sugno borosiijarka dhabta ah ee ay u soconayaan arrimahani ku sharci iyo ku farsamaba inaanu la ogaano komishanka ilaa halka ugu dambeysa aanu gaadhayno oo ah sheegidda natiijada codka waxaanan rajaynaynaa insha allahu tacaala in aynu dhowro oo aynu sugno natiijada rasmiga ah oo socon doonta inta ay ku dhammaanayaan tirada 699 ka sanduuq ee degmada Hargeysa iyo wadarta guud ee sanaaduuqda gobolka Maroodi Jeex oo ah 917 marka dee weynu iska wada war dhowri waxaanu sayidin sheegaynaa un caawa xisbi ahaan maadaama aanu ka soo baxnay xaruntii tirada in hal sanduuq la tiriyo bari shaqadu u dhacday oo aanu caawa wixii kale farsamo ahaa aanu komishanka isla diyaarinay shaqaduna si rasmi ah hadii la haydaa ay berri noogu bilaabmayso waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawir qaaday Cabdi Cumar Jibriil telefishinka qaranka Soomaaliland xarunta komishanka doorashooyinka.